munaasabadan hannaankeeda dhicitaan sida weyn laisugu soo dabariday ee maanta ka qabsantay hoteelka haldoor ee magaalada Boorama, markaasina ujeeddadeedu ahayd shaacinta xildhibaanada golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka gobolka Awdal u matali doona xisbi mucaaradeedka wadani. Waxaana munaasabaddaasi ka soo qayb galay wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro, uu weheliyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga wadani Ambassador Maxamed Cali Cabdi iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbigaasi wadani. Waxaana xusid mudan inay munaasabaddaasi ay ku sugnaayeen haween, dhallinyaro, bahwadaagta ballaadhan ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani, iyo sidoo kale musharaxiinta iyagu u tartami doona doorashada isku siidkan baarlamaanka iyo deegaanka ee ka tartami doona xisbiga wadani. Ugu horeyn waxaa munaasabaddaasi kaalay isla markaasina halkaasi hadalka iska daba qaatay odayaashii waxgaradkii iyo sidoo kale musharaxiintii xildhibaanada ee iyagu ka dhex tartamaya xisbigaasi waxayna yidhaahdeen: laakiin miisaankow iyo culayskuga leeyihiin, waxaanay dadkaasi doorteen. Maanta waa hurmadii koowaad. Waxa ay doorteen inay iska sharaxaan xisbiga rajada ee wadani inay iska sharaxaan. Ma noqonaysee ninku waa xisbigii wuxuu waa siyaasad, nin waliba xisbigii uu garto ee uu jecel yahay iyuu raacayaa. Xisbiga wadani baan maanta annagu jeclaanay oo raacnay. Waxaan ku wareejinaynaa saddex xildhibaan oo labana kuwa deegaanka yihiin, midna baarlamaanka yahay. Waxaan halka ka caddaynaynaa inuu Mukhtaar Sheekh Maxamed Faarax uu yahay xildhibaanka beelaha guud ee Bakayldheere. Waxaan ku guddoonsiinaynaa Maxamed Faarax Cabdi iyo xildhibaanka dowladda hoose oo dayib dayib Xasan Cilmi, labadaasaan ku guddoonsiinaynaa. Waad naga guddoomaysaa Maxamed Aadan Sultaan oo Boorama, deegaanka Boorama ku sharaxan, oo reer Xamed oo dhan uu wato naga guddooma. Maanta waxaan wadnaa oo xisbiga wadan ku soo dhaweynaynaa xildhibaan Cali Mulle Axmed oo loo yaqaano Cali Mulle Mataan. Maantana waxaan idinku soo wareejinaynaa labada xildhibaan oo golaha baarlamanka ah iyo golaha deegaanka kala ah, oo golaha baarlamanka uu yahay Xasan Halas, golaha deegaankana uu yahay Rashiid Saleeman Xuseen. Wakiilada aan muraajiciinta aan doorteyneen doorannayna way madax bannaayihiin, wax ka daba xiixiyo dambe ma leh, sidaasee ammaan iyo ku yimi salem. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa ilaah haalaqina kii wax la qabta allaha ka yeelo xisbiga, kii soo baxana allaha ka yeelo. Waa xisbigii rajada, waa xisbigii mustaqbalka. Allahay naga aqbalo, allahay naga aqbalo. Waxa aan qaban doonaa haddii aan tagno oo ilaahay nagu guuleeyo golahaasi, anigoo ka wakiila shacabka Soomaaliland gaar ahaan gobolka Awdal oo aan ahay musharaxoodii, waxa aan ku dabageli doonaa xukuumadda sharciyada waxqabadka gobolka. Waxaan xoogga saari doonaa golaha wakiiladu inay yeeshaan shaqadii isla xisaabtanka ay xaqa u lahaayeen oo aan hadda jirin. Laba, difaacidda xuquuqaha siyaasiga iyo xuquuqaha shacabka Soomaaliland, ku ilaalinta sharciga xukuumadda, inaan qofna lagu dulmiyin dastuurka hoostiisa, dib u habaynta iyo sharciyada dalka, hay-adaha sharci dejinta. Waxa aan samayn doonaa runtii wax cusub oo aan isleeyahay golihii hore waad kaga duwanaan doontaan oo ka jira baarlamaanka adduunka. Ninka xilli xildhibaanka ee baarlamaantariga waxa uu ku leeyahay gobolka uu ka soo jeedo xafiis shaqeeya. Waxa aan ka samayn doonaa gobolka Awdal xafiis shaqo, kaas oo ummadda baahidooda lagu gaadhsiiyo golaha shacab. War maalintii bay gaadhay la ii baahnaa, anigu noqon maayo nin income muxuu ahaaye source of income u gala noqon maayo. Anigoo ah Mukhtaar Xaaji Maxamed, kana tirsanaa xisbiga wadani muddo badan, kana mid ah xubnaha golaha dhexe, kana mid ah xubin ka mid ah golaha fulinta,
aana xogayaha beeraha ee heer qaran xisbiga wadani waxa nasiib u helay maanta inaan halkan ka noqdo musharax u tartama xubin golaha wakiilada oo gobolka hawl ka taltama waxaan maanta gaaray oo goostay inaan qaybta kale ee ka qaban karayna aan u gudbo oo ah inaan noqdo musharax ee golaha baarlamaanka waxaan u ballan qaadayaa hooyada iyo hooyoyii kala badanba inaan number 1 ka ahay xil dhibaanada oo gol in lala xisaabto waxaan noqonayaa ninka diida miisaaniyadda gobolka awdal hadii aanu wax horumara ku lahayn oo ku saabsan jidadka caafimaadka iyo horumarka kale ee gobolka waxaan anagu isleeyahay waxaad ku soo kordhin kartaa ummada horumar iyo midnimo ay ku soo kordhin kartaa in aan u ballan qaadayno inaanan u soo u imanin inaan ka shaqeysano ee aanu u imanayno inaan u shaqeyno dadka waxaan idin leeyahay ree awdalow muddaad cabateen calaacalayseen cil ku noolaydeen iyaanan codkiinnu cidla idin kaga dhicin xisbiga kulmiya maanta shaarkii uu gasharaa muddu xagga kale rogay mar labaad idii soo xidho wuxuu yidhi haddii markii hore halkaa taageerada inuu badnayd haddana xaggana aan uu soo wareejinay shaarkaasina yuu idin qaldinay waxaan doonaynaa xildhibaanadani maalintaynu doorano inaanay heerku waatarka golaha u guurin ay xafiisya ku yeesheen magaalada boorama si ay baahidiina halkan ugu matalaan raggaa quruxda badan leh aa keenteen waxaa la doonayaa inaad ku tacabtaan kaarkii dhaqso u qaadataan kii beddel doonayaa qaato oo raggaa soo saartaan halkan aynu maanta u fadhinaa waxa weeye inaynu la soo baxno xildhibaanadii wax ka beddeli lahaa dalkeenna iyo deegaankeenna iyo nolosheennaba ee horu marin lahaa sidoo kale waxaasayna halkaasi ka hadlay murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani ambaasador maxamed cali ow cabdi waxuna uu yidhi xilka loo gudiibay inaa intii ku guulaysatahay inaad ummadda ugu adeegtaan daacad iyo sinaan dalka horumarkiisana aad ka shaqaysaynaan jeebkiinna anaydaan u shaqayno waan aragnaa dhibaatooyinka dalka taageene ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani doctor cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro ayaa waxa uu yidhi waa sharfurinu ah inaan hortiina kaga guddoomo 12 mudane aa usoo sharaxdeen golaha wakiilada iyo golaha deegaanka waxaa soo bandhigtay runtii dadkii mateli lahaa gobolka hadday tahay caasimada boorame iyo hadday tahay heer qaranba waanu ubaahannahay inaynu isgarab taagno si wanaagsan ula shaqayno